maraykanka oo boqol milyan oo dolar u ballan qaaday ciidanka qalabka sida ee soomaaliya xili wadanka ay hadheeyeen musuq maasuq iyo xatooyo bahsan oo aada looga soo sheegayo magaalada xarunta iyo maamulka madaxweyne xasan sheekh maxamuud waxaad kalo maqli doontaan maraykanku wuxuu cunaqabateyn ballaarhan saaray shirkado iyo shaqsiyaad fara badan oo soomaaliyeed oo lagu sheegay inay yihiin kuwa baritaara kooxaha waxqarbuda waad kaloo maqli doontaan sirdoonka maraykanka oo sii daayayiyo xog muujinaysa in dunida qarka ay u saaran tahay dagaal ba-an iyo loolanfool xumaa kara isku nabadeli kara ama ku damey kara ay yahahaen digmaid shiinaha iyo maraykanka oo ku dhawaaqay inay ciidamadii ugu badnaa keeni doonaan gacanka xumaan iyo bardotanka weyn e halkaas <muchas> lagusoo bandhigay waxaad kaloo maqli doontaan weeraro culculus oo ay ku qaadeen dalka yaman xiligiisxuurta hmrgagocwaoyi a xili xaalada dadkareer alatinay si darsatay iyabiji xibla waa abanqaabi weerr yoaculculus sidaawaa lagu gaa warbinsdooyan trump hadii uuguulaysto halfalis

taariikhda laga hadlayo dabcan dunida iyo wararkucaa dhinaca dunasyada oo dhan ayaan idinka keennaa iyo taariikhda adduunka oo dhan xogaha ugu dambeeya caalamkae ku bilaaba smaaaa shirkada amal group iyo adeegyada loo bugay xawaalad internet xawaaran leh iyo kaydinta dhaqaalaha ee bankiga waa adeegye waaweyn oo dhan kasta ka haqabtiray baahida bulshada soomaaliyeed ee geyga iyo weliba caalamka ka faaiideyso adeegyada amal group

بشي اللي حد هدر تقرك وسرين هاي أي شيء قال لي عيادو إنه أم وقضاء إنه نحكي الصنا ساعتين سمر كان لنا عيادو أي سنة هرمر جاري دجال شيء لشيء إنه كاني ويا ليدي إنه قصد وين ويمهدو

oo kasoo jeeda dalkaa hirleon sidoo kalena haysta dhalashada dalka ingiriiska ama ingiriiska markaasi hadirto si kale loo yaqaano inuuyahay atoore ingiriiska dhalashadiisa haysta laakiin nin madowah gobadha soomaaliyan ay wada joogaan ayaa waxa uu ku dhawaaqay in qorshihii uu ballan qaaday ee ahaa in uu magaalo yar oo qurux badan ka samey doono dalkaasi relon inay sii socdo riyadaas idris w o t v-ga c n n ka dalka mareykanka waraysi gaana siinayay ayaa sheegay in uu sii wadi doono qorshahan u ku tilmaamay kii ugu ballaadna ninkan uu kusocaanbaxay dhowr aflan oo ka midah filinkii loo yaqaana stringer pal iyo kii korlijira the wire jon luthe ayaa waxa hadeerto uu markaas u muuqdaa mid kamida kuwa dadka sida weyn u diyaarinaya qorshayaasha dhinaca ganacsi sherbo island waxaa loo yaqaanaa ayaa layii meesha uga quruxda badan dalkaasi oou doortay isagoo sheegay inay taariikh iyo leedahay qurux labadaba dalkaasi ayuu ka warbixiyay kadib markii uu sheegay in uu dalkasi ralion uu xajim ahaan uu leegyahay ayuu yiri gobolka jicago